maanta waxaa dhacay arrin shila oo ka dhacay jabhuuntii ciidanka isniinta soomaaliyeed ay joogaan oo uu shilka qabsaday madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud. Waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka aan ka reer gelino shilkaas. Shilkaas oo meesha ka dhacay ay tahay kawaanka Malaayga oo ahaa deshil aan lagu talagelin oo si khaldan u dhacay oo ciidamadu ay isku dhaceen. Waxaan rabnaa in la ogaado oo ay shacabka soomaaliyeed ay ogaadaan in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada gaar ahaan ciidamada isguurta aysan wax ku talagala ama ay maaragta aysan meeshaas ka dhicin. Tan labaad oo ay tahay shilalka meelahaas kaolo kale ka dhaca, annaga hadda waxaan u saarnay guddi baarisa ee uu taliyaha hogaaminayo. Waxa cid allaale ciddii ku caddaato falalka noocaan oo kale ah inay maaragta khaladaad noocaan oo kale ku caddaato in lahayd loo keeni doono sharciga lagulan xisaabtami doono. Waxaan rajaynayaa inaan shilal noocaan oo kale dambe lagu dhicin sida laga yeelayo iyo hadda kadib sida loo maamulayo jabhuuntiyadaasna taliyaha waan iska wareysanay, waana la saxi doonaa, waan la hagaajin doonaa. Laakiin waxaan mar walba rabaa in dadka soomaaliyeed ay ogaadaan ciidamada amniga sugaayo shaqadooda ugu muhiimsan waa inay amniga meeshaasi ay sugaan. Qaladaadka bini'aadamka ayaa yahay marka arko qaladaad uu dhacaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga daba tago, lana saxo. Anaga saxidaan u taagannahay, hagaajinaan u taagannahay. Madaxdii hore dalka u soo martay in ku haddi jooga waa madaxdeenii. Waan uga mahadcelinayaa madaxweyne Xasan Sheekh sida xilkasnimada leh oo shilkaas markuu dhacayay uu xakameeyey oo uu maaragta uga howlgalay. Waa uga mahadcelinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Anagana guud ahaan waa ka raali gelinaynaa wixii ciladaa oo laga tabtay maaragta ciidanka asluubta soomaaliyeed. Ilaalada ciidanka asluubta laga soo galay ee accidenti ka dhacay lama filaan ah, cid ku talagashayna aan jirin. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ilaalo la socotay oo waddada hayaysase yacni ogaal la-aan jidka iska hayay yaa waxaa ku qaldamay ciidankii asluubta. Qaladkaas cid kastaba ha ka timaado, meesha ayada ahayd waxaan ku talagalnay xabaddii rag baa tegay. Xitaa madaxweynaha waa ka qayb qaatay sidana loo sheegay oo xabaddii joojiyay, gaarigiisii ka degay. Xabaddii waa la joojiyay, accidenti bay ahayd. Accidentigaas meeshii ka dhaca cid loogu talagalay ma jiro. Asluubta ilaalada meeshii waxay u joogaan ay waardiyeynayaan laftooda gaari qaraxa, waxa kale ay waardiyeynayaan qof isi soo xirxiray oo qaraxa, carigiya waxaas noqday. Marka adigu alaaya xaal qaabkii meesha ay wax uga dhaceen waa qaabkaas, cidna looguma talagelin. Ciddii maaragtay madaxweynihiina waa ka raalligelinaynaa, ummadda Soomaaliyeed akhbaarka ka rabtana waa ka raalligelinaynaa.